بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأن سلام الإيمان تين أصحاب تميل كستو أجوكتين سودو هذا كسودو هذا جنال كينا جنال كفائز زوالد إن شاء الله وحارجينا يميل كستو الدنيا ذا أجوكتين إن أدامان تين أقوى ذنب دقبتين سودو هذا أصحاب تيد غالق إيه ما أنتم حارما إن إذن كفائز يو أبح على نهاية كركة دي أبح معجزة وإلهي نغمة نستواي ما شاء الله تبارك الله فوائد بضن له عافمات كوفي عن قرحين تصيدو كله يعني لنا عافمات لنا قرحين بو وحواي عجيب واي إن وبحاني تود وبح وحواي أو إن فوائد كيس أنسو كوبي كرنا دي أنا ما نطلعنا كهذا كرك ديج مرك أصحاب تو حواي وبح لقل جي لا بس بو الله استعماله يعني كل الكن والو عبا قبو جن والو عبا كل الكن مرك الو عبا وحواي إن سيد الشاهق عمل الو عبا يا سيد إن محله علنت الشاهق أو لبتونك عمل وسمي سنتاي إن waxaa laga dhigtaa inoo caasaytood shaahi ayaa laga dhigtaa in si kalan uu ku imaadaa wuxuu ku imaadaa soo qaleel ah oo la qasanayo la karsanayo oo casiir ama cabitaan laga dhiganayo talaajada laga shanayo qabowga lagu cabaayo labadaas siba waa loo isticmaalaa qurxinna waa loo isticmaalaa marka ugu horreysa waxaan ku bilaabnay dhinaca caafimaadka asxaabta waxa waaye maasha allah tabaarakallah yacni xagga caafimaadka waxa waaye wax lasoo koobi kara ma ahan fawaa'idka uu leeyahay yacni ubax mucjiza waaye wuxuu aad iyo aada ugu fiican yahay oo cilaaj u yahay dhiig karka waxa waaye in karkadeega waa dejinaya waxaa laga dhigtaa casiir ama cabitaana laga dhigtaa marka hore waa la karsadaa marka la kariyo kadib waxa waaye talaajada la gashtaa waa la qaboojiyaa qabowgaasaa lagu cabaa dhiig karka aad iyo aada uu dejinaya maasha allah cilaaja u yahay sidoo kale beerka sumuumka oo ka nadiifiyaa beerka waa nadiifiyaa maasha allah wuxuu kale u fiican yahay oo cilaaj u yahay kolestaroolkana waa dejinaya aad u dejiya wuxuu kaloo cilaaj u yahay oo daawo u yahay wadna xanuunka waxa waaye dadka wadna xanuunka qaba haddii karkadeega ay daa'imsadaan yacni wadnaha waa ka saacidaya maasha allah wuxuu kaloo cilaaj u yahay infectionka oo lafaha galo mafaasilka ama kalabaxa meesha kalabaxa lafaha oo cilaaj u yahay oo daaweeya maasha allah waxaa cabi karin karkadeega gabadha uurka leh sidoo kale waxaa cabi karin gabadha markay nuujinayso oo kale iyadana ma cabi karto sidoo kale waxaa cabi karin dadka habuudka qabo yacni dadka qabo dhiigga hoos u deganaayo dadkaasna ma cabi karaan karkadeega la inoo dhiigga aada u dejiya karkadeega karkadeega waxa waaye asxaabta anti oxidan waaye wuxuu u fiican yahay duqnimada oo kale tajaaciidka miinta duqnimada soo degdegto yacni waxa waaye anti oxidan waaye wuxuu leeyahay vitaminaad badanaa ka buuxo waxaa ku badan vitamin c-ga waxaana aada u fiican maadaama vitamin c-ga uu ku badan yahay markii hergabka iyo influenzada iyo markaas aa qabtid oo kale inaa cabtid maasha allah aad iyo aad u kaaga saacidaya sidoo kale waxa waaye manaacadu ku xoojinaya energy ka helaysa yacni haddii aan dhaho karkadeega dhinaca caafimaad waa ka hadlaya waxaan soo koobi kara ma aha asxaabta faa'iidadiis wax lasoo koobi kara ma aha maasha allah tabaarakallah dhinaca qurxintan haddii aan idin sheego yacni faa'iidada uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma aha qurxintan waxa waaye waxaa laga sameystaa saliido maskada laga sameeyaa scrab toner wejiga maaska timaha iyo maaska wejigaa laga sameeyaa jirkaa lagu dhaqdaa yacni faa'iido badan uu leeyahay jirka iyo wejiga iyo timahaba maskaadkiisa asxaabta markii wejiga loo isticmaalo waxa waaye skiinka ama maqaarka wejiga collagenka soo bixinaya wuxuu kaloo wejiga ka khafiifinayaa laablaabka iyo tajaaciidka iyo miinta iyo waxyaalahaasoo dhan wejiga waa ka khafiifinayaa yacni da-da oo soo degdegta oo kale skiinka qoraxda disha oo kale waxyaalahaasoo dhan waxa waaye maasha allah wuu ka nadiifinaya wuu ka khafiifinaya wuu ka saacidaya sidoo kale midabkoo furaya waa cadeynaya naacimoo ka dhigaya dhalaalna wuu ku siinaya maasha allah dhinaca timahana markii maskaad looga dhigto timaha waxa waaye quwadu siinaya waa dheereynaya waa badinaya agoolka oo kale waxa waaye haddii agool aa leedahay agoolka waa kaa bixinaya agoolka cilaaja u yahay madaxa waa nadiifinaya weliba madaxa hoosoo kasoo nadiifinaya wuxuu kaloo u fiican yahay oo cilaaj u yahay cirada soo degdegto karkadeega maaskadiisa timaha iyo saliidiisaba maasha allah timaha aada iyo aaday u qurxiyaan waxaan hore usoo samaysanay oo hore idin kusoo tusiyey kalar oo karkadeega aan ku darayay kalar aada u qurux badan oo cinaabi ah axmar cinaabi ah oo waxaa jira hadda kahore aan soo sameeyey idin soo qaybsaday sidoo kale waxaa idin soo qaybsaday idin kusoo tusiyey tabriima ama scrab jirka lagu dhaqaayo oo karkadeega aan ku daray spray timaha lagu buufinayo oo karkadeega aan ka sameeyey yacni waxa waaye karkadeega xagga qurxinta anwaac wa ashkaala loo samaystaa maasha allah siyaabo badanaa loo samaystaa aa laysugu qurxiyaa karkadeega asxaabta ubaxa karkadeega la dhahaayo waxa waaye meel kastau yaalaa meel kastaa laga helaa waxaa laga helaa suuqyada sidoo kale supermarketyadaa ka helaysiin waxaa jirta gabar hadda kahor isoo dhahday soomaaliya wuu yaalaa soomaaliya laga helaa maasha allah
marka een wax la weynay ma ahan fawaidkiisana waa aragteen ma sha Allah in oo faa'iido badan u leeyahay dhinaca caafimaad iyo dhinaca qurxinba marka waxaan idin leeyahay asxaabteed qaali ka faa'iideystay insha Allah aad iyo aad oo mahadsantiin waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta oo ka faa'iideen videoga like dhaha like tan helmaamin insha Allah videoga like far badan noo saara share gareyna asxaabtiin u share gareeya insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tagayaa khayr badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.